السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم. وحان كجرنا بشي رمضان وبالبركي سنة طبان كي دحي إلهي أعماشي يسون كان أقبله. وحان عاوي شركان شراء ذو قبرينا إن آن دقمدة شريمان داد كنول لسعسينو إن نوبلا واتي دورشوي كي حافظها حافظ علقويس أي دور الشضاء وهريسة كبلا مدون تا وحا مشرحين تا إيداد كربين حافظ أترتمان حمنها قدق حافظ لأغيسينية إن أرشق وشضاء أي بلا بنيسو بري صباح أو ساعدو مركي تهي سيدي دأرور نمو وحاين سعونيسا لبا مالمود waxay ku ekaan doontaa arji qabashadu 8 fiidnimo ee 12-ka bisha ee maalinta bari ah waa isniin waxay noo socon doontaa isniin iyo talaada habeenka talaadada 8 fiidnimo ayaa arjiga la qabanayo ee uu ku ekaanaya waxa xaafada ka tartami kara qof kasta oo degan xaafada Ceelgoys ee muwaadin ah isku arka in uu yahay qof dadkaasi hoggaamin kara requirement-ka ugu badan oo laga rabaa waa inuu qofku haysto waxbarasho dugsiga hoose ah marka dhamaan waxaan rabaa insha Allah in qof walba oo xaafada degan oo Soomaali ah muslim ah degan xaafada jiriiban raba inuu u tartamo wuxuu iska diiwaan gelinayaa dawladda hoose arjiguna wuxuu soconayaa labada bari maalinta 12-ka bisha ay tahay oo arbacada ah na waxaan noo qabsoomi doonta doorashada xaafada dhammaantiin waxaan idinku boorinayaa waa meesha qofku ka bilaabo marka uu rabo hoggaan ama hoggaamiye ama hoggaamiso inuu noqdo waxaa doorashadaasi u furan tahay qof kasta oo xaafada degan oo reer jiriiban ah qof dhalinyaro ah qof waayeel ah rag iyo dumar culumo iyo caamaba waxaan rajaynayaa insha Allahu qof walba oo leh han uu ku hoggaamiyo xaafadiisa ay u muuqato waxyaabo badan oo uu isleeyahay waxbaad ka qaban kartaa xaafadana waxbaad uga bedeli kartaa in ay soo buuxiyaan araajidooda soo gudbiyaan labada beri oo ay soconaysa araaji qabashada aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxaan rajaynayaa insha Allahu in dad badan aqoonyahan ah dad badan oo xaafadooda jecel dad badan oo waxyaabo badan oo xaafadu u baahnaan lahayd ay maskaxdiisa iyo qalbigiisa ka guuxayso in ay soo sharaxaan kadibna insha Allah waxaan noo kala xaafada laga soo xuli doonaa xubno 51 xubnood oo doorashadaasi noo kala xuli doono oo u codayn doono dadka soo sharaxa 51-daasi waxay ka imaanaysaa qaybaha kala duwan ee bulshada 17 waxay ka imaanaysaa dumarka 17 waxay ka imaanaysaa odayaasha iyo ragga 17na waxay ka imaanaysaa dhalinyarada oo isugu jira gabdho iyo wiilal insha Allah gudiga qabanqaabada doorashada uu hoggaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Mursal Cabdulla Qalaf ayaa arrimahaas iyo habsami socodkan insha Allah doodihin doona bulshadana waxaan rajaynayaa inay ka soo qayb qaadato inay soo sharaxaan kadibna in ay ka bilaabato horumarka iyo waxyaabaha adeegsanaysaan xaafada kulli xaafadaha markii la dhisana tartan baa jiri doona xaafado ay ku tartami doonaan xaafadaha qaar baa premier qaadan doona qaar baa laga yaabaa inay garoomo waaweyn iyo nadaafada iyo fayadhowrka iyo wax badan oo hadda ay tabanayaan inay gaabiska yihiin dad ku haga ama maxaan ku yiraahdo waxay tabanayaan baayihii ka saara inay soo xushaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.